السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلنا تيجي هنا ونعكسن بدك عن الدعوانة يا كسر دواعي برنامج كحبوبال تضبط كان برنامج كحبوبال تضبط كان waxa kale barnaamijka si wada jireed in ku daadaynaya aniga oo Khadir Cabdullaahi iyo Faadumo Maxamuud oo dhinaca iga bidix fadhida. Ugu horeyn waxaan jeclahay Faadumo, ujeedada barnaamijka caawa inaad daawadayaashaad uga dhacdid. Waa mahadsantahay Khadir. Waa mahadsantahay sidoo kale marti sharafka barnaamijka Xasan Boqore. ujeedada barnaamijkeena xogogaal sidii aad ogeedba waxaan ku soo qaadanaynay ama wuxuu ahaa barnaamij xagga bulshada aan xoogga ku saarno xagga dhaqaalaha, ganacsiga iyo waxyaabo fara badan. Sidoo kale waxaana ka maqnayn shaqsiyaad dadaalay oo wax qabtay, wax muuqdana bulshada ku soo biirin kara inay hibadooda la soo bandhigo si iyagana wixii ka maqan cid ka caawiso oo wax u qaban karta ay u hesho ama ay ulan cid kale oo ku dayata oo waxaan ka dhex guuxaya uu ugu qabsamo. Taasi ayaa qayb ka tahay barnaamijkan waxa aan usoo qaadanaysan. Aad baad umahadsantahay Faadumo. Barnaamijka caawa ee xogogaal gebi ahaantii waxaan kaga hadli doonaa dhiirgelinta dhalinyarada ama dadka doonaya inay abuuraan fikrad. aad arki doontaanba dadaalka uu galay inuu ka dhaabeeyo ama uu magacaas buu ku yahay maad aragtay ku yahay iyo muhiim ku yahay soo diyaarinta iyo lase helanaanshaha hagar la-aantu ka muuqata buu diyaar ku yahay. Taasi aragtideedi ha noqoto mar labadan hambalyeeyo barnaamijka idaacadda iyo lase dhalinyaradaas maqalka iyo muuqaalkaba iyo barnaamijkiina iyo inagoo isku duuban aan hambalyeeyo mar labaad. Haddaan halkaa kaga gudbo hambalyada barnaamijka aan isku macneeyo bulshada iyo shacabkan daawanaya waxaan horta magacaygu Xasan Boqore Cadan, sida walaalkeen Khadar Bawoni sheegay, waxaana nahay nin reer Jabuuti ah kana soo jeeda gobolka Cali Sabiix. Shaqadayduna waxa weeye waa farshaxan amba faramaal leeyahay inuu saanta ariga gaar ahaana saanta riyaha ka sameeyo waxyaabo fara badan oo kala duwan. Waxa uu joogaa gayada ama siilada ariga niba sida uu u yaqaano. Waxa halkaasi uu kasoo naqaystaa sida ay kulbiriyuhu u kala qurux badan yihiin si uu uga sameeyo waxyaabo qurux badan. Waxa uu ku shaqeeyaa midi iyo madeel iyo sidaad arkaysaanba kelbad iyo waxyaabo aada u isku mid ugu ahayn
وحصوصار كيسة يقلبك أو كشقينيو حسن وحال شقيسة دالنير جامعادة تبوتي كقلن تبسي أو كبحذي أو جامعيين يكوومي يكسو غلي سيدة أو كلانا وحال شقيا دالن وحبرشادة لحلك يجتكتي ما داما أي فرسمودة قعانتا تهي إذيبكا مقاطنا إعيد والبوا أي كشقيسن كرتا هالكاسي وحا آن كلوك كلمي دالن بدان أو نيت سمي أو هايسة شقذان كون فرحسن لنع كلمركا آن إغنو سانت حولو وح inugu joogta inaka wax weyn marka aan weebna dhaqankeena waayo waxa aan ka dhigin jiray wax farabadan waxaan ka dhigin jiray han aadaha aan ku lulano maya ay ku kaydsano maya ay aan suba ku qaadano ama aan ku lulano qarbidkii biyaha macaana ayaa sida oo kale aan antaka sameysan jiray isagu waxa uu ka sameeyay waxyaabo kala duwan kabihi koofiyadihi kabihi oo kala duwan oo kuwi dumar kale oo kuwi rag kale sida aad arkay san ulihi kadaradi deeshi shandadihi iyo boorsooyinkii oo nin kastiba tii uu doona ah haday tahay tii gacanta haday tahay tii raga haday ay tahay kuwi xaragada ee gacanta lagu qaadanay kuwi iskoolka lagu tagay kuwi lagu ridayay PC-ga ama laptop-ka sida oo kale waxa uu xasan sameeyay oo iyaduna ku jirta maadaama lala dagaalamayo deegaanka bacda waxa uu ugu talagalay iyaduna tu qayb ka ah ina salad weyn ama sambiilkii weynaa ee suuqa lagu tagay ee reerka loogu soo adeegayay xasan waxa aad u kala fog wax soo saarkiisa iyo qalabka uu ku shaqeeyo waayo qalabka uu ku shaqeeyo sida aan arkaynaba waa mididii aad arkayseen oon idin tusnay iyo mudac iyo irbad iyo wax tayadoodu ama wax soo saarkoogu uu aad u yar yahay laakiin waxa uu soo saaray wax fara badan oo aad u culus waxa kabayooga marka uu ka gudbay kuwan weyna tusaya ay sheegayaan kabihii wastan ama buudbuudkiiniba sida uu yaqaano oo ay ka maqan tahay intii hoose intii sare waa uu sameeyey sumankii dhexda lagu xiranayay ee lacagta lagu guranayay ayaa sida oo kale uu sameeyey kabahan naca marka aad xiratid aad wadamada sheeye ee dalkeena jooga ayaa aad aan oran karo waxay kaga badan yihiin dalkeena dadka wadanka ah ee reer Jibuuti hay'adaha safaaradaha dadka dhaqanka jecel ayaa aad u xiiseeya oo xasan aad uga qaata tani waa sharaxaada guryaha oo intan waa laga weynaysiin karaa oo aqalkaaga oo dhan waxaad ka dhigi kartaa insaan taasi sharaxaada ah oo maaha sidii kadarka waa sharaxaad oo kale sidii qaab riido oo kale oo kala duwan kadaradan waxa uu dhexgeliyey sawiro macneynaya dadkii dalkan lahaa iyo dhaqankan lahaa oo sawiradoodii Jibuuti iyo haddii ay ku ahaato dhaqankaasi habluhu ay sitaan sida oo kale bahashaasi lugta dadka baahida gaar kale leh dib u hagaajin ayuu ugu sameeyaa oo waxa uu saantaasiibu iyadana ugu hagaajiyaa xasan waxa uu yahay sida oo kale macalin wax baraa dhalin badan oo waxbuu baraa waxa uu waqtigan ku tala jiraa inuu wax soo saarkiisu isagoo sanadba sanadka ka dambaysa wax soo saarkiisu uu sii ballaadhanayo oo sanadkii hore kadaradii uu samayn jiray iyo kabihii uu samayn jiray sidoo kale waxa uu sameeyaa qalabka biirooga lagu sharaxdo oo kale oo dhan oo waxba ayna ka maqnayn oo kompleeda ayaa laga dalbadaa oo uu soo sameeyaa waxaana qalabka iminka aad arkaysaan uu yahay kuwo wax loogu dhigo caruur oo wax lagu baro oo waxaad arkaysaan nin kasta wixii ka gara laga yidhaa buu ka garan karayaay inay qaarba garan waayeen baa dhici karta waxba laakiin waxaasoo dhan dhalintani waa kuwa loo xilsaaray inay saanta ninba waxbu uu xilsaaran yahay marka iyagu waxay sameynayaan saanta ayay jeexayaan anigu waxaan si gaara ula tacjabay ama aan ku farxay ama aan ku dhiiriday dhalintan waa jaamiciyiin laakiin waxay jecel yihiin inay dhaqankooga bartaan oo ay ku shaqaystaan berito leh may qaar waxay ku leeyihiin kumaba shaqaysanayna waan baranaynaa tabloyada ka dambeeya waxa kale oo uu barbar wadaa xasan uu doonayaa ama uu sameeyey tallaabo ah sawiro macnaynaya shanta qaaradood oo cimilada isbeddelka cimilada ka hadlaya wadan kasta sidii uu kaga hadlayay wiilkan dhalinyarta ah wadarkaysiin midiba waxba u qaybalsan midi koolka ayuu marinayaa midi waa uu mitirinayaa oo waxa uu goynayaa saanta saantani sida aan soo sheegay waa ta adhiga oo keliya waayo ta kale waxay u baahan tahay qalab fara badan iyo mashiino ayay u baahan tahay markaa ta saanta adhiga unbaa jilicsan oo uu ka sameyn karayaa dalab baa ugu yimaada goobtaasi balbalo uu ka degan yahay gaar ahaan xaafadda Barwaaqo sida aad arkaysaan
alaabtii saasi ayaa uu iibsanayaa een ku sii darso oo qiimuhu waa mid een aad u raali gelinaya qofka een laptop baa taasi loogu talagalay marka qofku hadii uu doono shandadihii oo kala duwan oo nooc waliba leh ayuu ka soo qaadan karaa een waxa uu sii horo marinaya sanadba sanadka ka dambeeya een wax soo saarkiisa ee qalabka imika aad arkaysaan sharaxaada guryaha ayaa loogu talagalay oo siday u kala yaryihiin ama u kala hooseeyaan ayaa la isku daba dhigayaa waana qaab laga soo eegtay sharaxaada shiinaha oo kale ayaa saas oo kale ah marka wax waadaga daawadayaal qormadaasina waxa ay qayb ka tahay barnaamijka xuquuqaal ee caawa oo inoogu marti yahay xasan boqore oo aada wiilkaasi sidaad muuqaalkaba aada ku arkayseen isagoo ah milkiilaha shirkadaasi gaarka loo leeyahay ee runahantii ka shaqeynaysa xagga farshaxanka mar labaad waan kaaga mahad celinaynaa ka qayb qaadashada barnaamijka caawa ugu horeyn xasan waxaan jeclayay daawadayaasha inaad uga waranto taariikhdii iyo halkii aada ka bilowday hawsha ee farshaxanka waad mahadsan tahay khadarow horta waxaan hawshan waxaan bilaabay laba wajibay leedahay mar waxay ahayd bilow marna waxay noqotay shaqo bilow markay ahayd 2005 waqtigaas bay ahayd bilowgeedu ama fikirkeeduba u yimiday xilligaas dugsi waxbarashaan ku jiray siday ku bilaabantayna waxay ahayd si madax bannaan bimaana madax banaan waxaan ugu jeedaa si dugsi iyo leyse macalin mid baan loo soo marin oo isku day ah iyo ku bilaabantay ahayd waxaan ku bilaabay bay ahayd inaan samaysto shandad aan buugaanta kolkaa ku qaato waxoogaa dhowr xabadood kolkaan isa sameeyey shandad fiican baan samaystay kadib haddana waxaan ku xijisiiyey laba kabood inaan samaysto labadii kabood baan haddana samaystay waxaan ku xijisiiyey haddana boortkaleygii muftaaxa lagu qaato marka maxaa kugu dhaliyey ma qof baad ka aragtay maxaa yacni kugu dhaliyey waa la socon karaya run ahaantii waxay igu dhaliyey waxay ahayd shandad baan lahaa aan ku qaadanayay buugaanta shandadii markaa way iga kala go-day waxaan ka fikiray inaan shandadan kala go-day horta dib inaanu tolo haddana may anigoo su-aashiisi weli ay igu dhex jirto biskiidkaan imiday waxaan arkay nin sitaa shandad saan ah waan gartay markaan wareystay wuxuu ii sheegay in uu dibadda toogo in uu toogo waddanka la yidhaahda in looga keenay shandaddii waan hoos u eegay waxaan ku qancay inaan samayn karayo oon isku dayo oo shandaddii aan tolanayay aan iska daayo laakiin aan shandaddan aan samaysto waan gartay haddana su-aal kale imato waxaan idhi maxaad ka samaynay waan gartay markaasaan xasuustay oon is-idhi hariga taniba laga sameeyey maad ka samaysatay fikraddu sidaa bay ku imatay ahayd sidaa baana ku bilaabay maad aragtay inaan shandada ku sameeyo labadii kun iyo shantii bay ahayd marxaba sidaa bay ku bilaabantay ahayd bilowdayguna kolkaa ma ahayn inaan ka shaqaysto oo aan wax soo saar ka sameeyey ma ahayn laakiin baahidii kolkii ay muuqatay oo ahayd inaan shandadan ku qaato buugaanta ku qaato iyoon bay ahayd bilowgu markaas saasay ahayd labadii kabood baan ku xijisiiyey kadib haddana waxaan ku xijisiiyey boortkaleygii baan ku xijisiiyey markaan la dhex tegay dugsigii markaan la tegay galaaskii markaan dhexgalay dhallinyartiisa waxay ku noqotay waxyaaba bay ku noqotay waxay jeclaadeen iyakuna inaan usoo sameeyo kadib ilaa waqtigaa may ahayn waxaan ku shaqaysto waan u sameynaya asxaabta inamadii markaan u sameeyey intii aan sitay in leeg haddana hablihii baa waxay damceen inaan iyakana u sameeyo iradyadu markay kala duwan yihiin hablihii waxay doonayaan kabay ragga kaba ka duwan shandadihii hablahana shandadaba ka duwan kadib haddana waxaan u gudbay inaan hablihiina u sameeyo laakiin sidii ay doonayeen aan ugu sameeyo marka farsamadani maad tiqiini ma aqoon horaad u lahayd ma qof baad ka heshay farsamo sidee yacni aada u samaysay ama markii ugu horreysay waxay kaa noqotay ama kaa xumaato ama dhinac ha ku wanaagsanaatay cidaad ka aragtay ama farsamo aad yani aqoon ka horreysay intaadan samayn horta marka la yidhaahdo alaabtan imika aan sameeyo iyo bilowgeedii marka la yidhaahdo mise farsamo marka la yidhaahdo farsamo marka la yidhaahdo anigu horta waxaan kasoo jeedaa qoys ku milan farsamada ama xagga abtii ha ahaato ama xagga aabahay ha ahaato dee noloshan
magaalada ka hor waxaan ku soo garaadaystay hadanku badiyaha reerka badiyaha ka soo garaadaystay marka aabahay Allah u naxariisto waxa uu farsamo yaqaan ah run ahaantii farsamadiisa markaan qiyaaso waxaan oran karaa in wax ku dhahaatu uga baahnaa magaalada wax la cunay wax la xidhan baa ahayd bilaana wax kasto kale oo sameen jiray wax kasto la qoro sameen jiray wax kasto la xidhan oo sameen jiray oo dharka marka laga reebo xafadana ugu yaraa markasta waa dibas u jiray run ahaantii halka waxaan ka kala imiday anagoo wax badan karanay wax badan qora قريها واحد بدن قرا هل كان مركان يمدينا ده فرصمة دي أنا جيبي جرتو أيام كنا كلامنا بلعبي بس فرصمة دي جيبي جرتين بدن لجالي وش هل كان بعض بهنا وان قرتي إسكو بيجو هرت الصعب وها حقا دمبنا فرصمة الصعب هاي وح أبو جرين بهيد أو هيد الراعي أبو جرين الراعي ها إيه جرين مركان الصعب يشقتك بلعبتي وان قرتي marka soo socotay labadiikun soo socotay hadii tole baahid babad hadii loo dhaaftay asxaabta loo dhaaftay hadana kartiig bay gashay hadana waxay gashay dadkii kale tii caadiga ah bay gashay waan sii waday labadiikun 8 dii markii ka joogto hadana waxay shaqadii u talaabsatay kolka hore ee isku dayga aan ku ahayn waxay noqotay lix jeel ay yeelatay waxay noqotay shaqaan saal lagu sii deyn kareen oo u baahan in la daba socdo waan sii waday labadiikun 19 markay noqotay hadii tole waxay noqotay shaqo mustaqbalkii gasho oo aan isbirma waad wadi karaysaa shirkad bay ku noqon kartaa shirkad bay noqon karaysaa marka fikirkii anigu aan bilaabay sadex shay bay ahayd inaan shaqo sameysto inaan kaba sameysto iyo inaan sameysto board clear maanta hadaan tirino waxyaalaha aan sameyno dad bay badan yihiin ilaa lix ilaa shay bay gaarayaan marka kuu laba saddex loo tiriyo intaas bay gaarayaan inta shay ahaa aan de shay aan laba goor la tirino kuu laba loo tiriyo intaas bay haba kala badnaadaan bulshadu soo qaadanayso ha kala badnaadaan laakiin marka xabad xabad loo tiriyo intaas uu sheegayaan intaas uu sheegay anagu waxaan oran karaa waxaan kaga fikiray saddexda shay laakiin intan kale xaggee ka yimaadeen horta intan kale waxay ka yimaadeen bulshadiina haddaad u fiirisatid iyada ku shaqaysiisa ha bulshadiina iyada ku shaqaysiisa qofku wuxuu kugula imanayaa wax uu si suuqa kasoo iibiyey markaasuu qoranayaa waxaan oo kale maadi samayn karaysa iskudaga imanaysa imanaya marka wixii baad isku dayaysaa adiguna maahina mid baa tala kuu keenayo ku oranayo war waxa caynka iyo caynka amaad samaysid marka aniga fikirkaygu ahaa saddex shay ku bilaabay maanta lix iyo labaatan shay waxay soo gaarsiiyey runaanti waxaan oran karayaa waa bulshada bulshada mayaan wax dalabkii bulshada dalabkii bulshada kolbaxbay kuu keenay maa isku day karaysaa waxaan aniga waxaan haa waad isku day karaysaa adi adiguna labadii farsamadii aad heshay oo aasaasiyad aad haysato yani bilow meel aad wax ka bilowdaad garanaysid waad isku daysaa alxamdulilah dee haddana ilaahayna waa noo fududeeyaa oono weli wax maad aragtay naga mari waaye ma jiro aad baad mahadsantahay daawadayaal xagga telefoonada waxaad soo adeegsan kartaan telefoonka shaashada idinka muuqda oo barnaamijka aad kaga qayb qaadan karto wixii talo iyo tusaale aad doonayso iyo haddii aad hayso fikrad ganacsi oo aragti aad ka doonaysid in lagaa siiyo intaa uu nala joogo xasan khibrad ayaan ka heli doonaa ayay fadma watay markii aad shaqadan bilowday oo aad guda gashay dad baa kugu soo xidhmay sidaan ognahay dadkaasi kugu soo xidhmayna waxay iskugu jireen dhalinyar kala duwan ma jirtaa dhalin jacaylo u qabta shaqadan iyo hawshan adiga ilaahay hibada kuu siiyey islamarkaana aad mid aad ka midha dhalisay oo aad wax bartay oo maanta xasan waxa uu sameeyey waxaad sheegtay lix iyo labaatan shay inaad samaysaan lix iyo labaatankaa shayba samayn kara haddana iyagu sii gudbin kara marka aan ka imano farshaxanimo iyo dhaqa iyo hawl shaqa abuur markaan ka imano waa dhaxal reeb xaggii dhaqankiina oo wax aan la saashado maaha adduunku waxa uu isku dhaafay dhaqankiisa sidii uu horumarin lahaa su-aashaasi aad ka jawaabin waxaan jeclay inaan telefoon qaadano alo asalaamu calaykum asalaamu calaykum kusoo dhow barnaamijka walaal magacaaga halkaad ka soo alaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu haye magacaaga magacayga waa maryan ismaaciil maryan ismaaciil xageed ka soo hadlaysaa xumbuli xumbuli haye maryan barnaamijka markaad daawatay maxaa kaaga baxay waxaa iga baxay wallaahi waa su-aalo qurux badan waan gartay inanka waxaan doonaya waxay i weydiisaa ha barwaaqo halkeeya aan ugu hagaadin marxaba intaan barnaamijka ku jirno waxaan filayaa in su-aashaada uu ka jawaabi doono marxaba wallaahi haye aad baad umahadsan tahay maryan ismaaciil waa kaaga mahadcelinaynaa ka qayb qaadashada barnaamijka haye su-aashi aniga si halkan alaabta ku sameeyay waa barwaaqo markaad miskiidka barwaaqo aada joogtid waa kartiga baan galaa kamana dhiiri in yar baan ka sareeya xagga xayabli baan ka xigaa laakiin qof kasta oo miskiidka ku tukada ama ag joogooda weydiisay waa ku keeni karayaa
وأنا هلك حيابلي يبرواقه يسكجلان بكبد من بين صارنته صح أبا مسواشي فاضمة هذا الصمغ إيه سواشي فاضمة هذه أنا أصلا موضوع ورت فاضمة يحوين هذا الكلام بس ولد بكوجرته ومد أو جعيله مجيران دلير وقبته وطلباته مجيران دلير فرسناه وحكبرته أو تقاجني كريس واحد هرت مركز جعيله نقطه بمشيدي مسيد المودي ما النجا يوليس سانتا يا هركها واحد نقد حياة حرير بين نقد حياة تكنولوجيا ما توه من هالك يجوكتو واحد لسه ما يروبو لكن تكنولوجيا داسي أملاها كمان هرمي أملاها كهري مركز أمضي من تكنولوجيا داسي ثاني من يعني وحيلا من كل أديسي إني إيه يجرين واحد أمضي هرت إسكو فيلم بعيد وحسوس ملوش شيء ده بهيال كده واحد بدك يجواب تبعيد تاسنا وحيلا بهيال كده يكيد يجواب تنا هرب مول مهم كده يجري قريت كي باكمل ده كده هي باكمل ده كله هي سنة تلقي دقيني باكمل ده وحيلا بدن بدن أو السفر كي باكمل ده وحيلا بدن أو حجرا ما دركته وهرك وبهيال كده وكجواب يبجرا مركب الشدي من أي كست بغيرت إلى جوك تخيب هان أين وحبي كجرنينين لكن هذا هو نين أركي ينين مغلي ينين وحكة كرني هل كان يجوك عفوا تلفون من قادنا الله السلام عليكم أولا الكسر دو برنامج كما عاقي هل كتك صالس هاي أمينة تلوزا غابات كير بيراتو في عنان لهيد عطكا غصوفة صيحة نغضة هاي برنامج كما عادك غيقى بقادنا سامينة أبا ما سنتهونا هاي أتكا أقول لي تاع من أي هذا يقرأ لي ولا كير دير وترزاق وحنو بحنا هنا شركة مارك ما وانقرتي مارك أبوحا أوليس هاي نازو بيتو باسي وغطف دار أسنا كدوايا سنتوانا ومحتاج وغطف وسؤال هذا ما فهمين وحقا عدك هذا بنقوع لسي نحن نفهمين حيثو يتبو وقطب لا تباطي أساس يكسو وقطب لا ميات بحي سيباية نفسك بطيدا وهنجا وأساس كيبا فيليا سيدو وقصو بالعويبا جعلين أتكاد لسي وكحو ما هاي تلفون كاسي مو ناكسنين وحن فيليا نعمين قردو وين نقصو نقوم دونتو عفوان هذا الكاذا وتي qaybtaas waa qaybtaas oo xiriirka baan naga dhahay waxa arkaysa gabdho yar yar oo liisiga dhigtaan bashaamada dhigtaan oo ku imuna iyo koodanay waxaan u baahanahay kabi beediye oo garka soo gudna ayaan u baahanahay waxaad garanaysaa marka aad fahmaysaa marka inuu xiriir jiro way hablaan wax ka garanayaan kamaan inama yar kala sida aba jiro waxa koodanayaan anuu waxaan doonayaa kabi beediye ku isoo dhagaha laga dilinayo inaan doonayaa iyo oranayaan sofraarkii baan doonayaa bay oranayaan ولكن يجب ان يكون هناك اد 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 inta soo qofintii ku yimaadeen qof kastaba wax ka doonayo suuragal ma qof kaliya tii soo saaro bal yar badan bay jirtaa si fiican u garanaysa qof kasto oo ay aniga aan dareemayo inaanan deenada dibloomi bixin qofku uu aan cabayn haysan laakiin bal yar fiican bay jirtaa aad ku xubnaan tahay salaam alaykum assalamu alaykum wa alaykum assalaam rahmatullahi wa barakatuh salaam ya adigiyo fadma wa iyo maareey xasan boore وكان قادنا ولا لا مركا حيث هو حسن سعيكي وحكا صالي برواقه كوان قرتي حسن أدنى قرينة فرصة مدن قالقة هدية طرنكة وان قرتي ومارتي وحيقن كوية هاي وقادو جعالي هاي لين لجع البان هاي وفي برواقه صح مركا حيث هو حرباء انك هو أبوان وحد نوي دي ساد تحقب اي اوه هدية طرنكة كساسا مطر السي مثل مطر كتب أدباد أمها تسانتهاي إنت برنامج كان كجرنا وفلايا إنو جوابتا وكسين دونا أي حسن أدباد ما تسانتهاي حاجة دالي يرادي بدودي سواشا ونصا نغمنا دالي يرادي يسواشا فادمهاي دالي يربنا بجرتي كل حجرانو بان وحوة المامو وان إراهدو وحايا وحاسميه وان دعمه يقولي تجيب كل حجرانو او مقن او ميلك لكو مقن لوي مادو او دالب كي يالي دادكو اي دولي ينسيفوريا كل حجران dalab ka kale tii iga dambeeyay aniga yimaadana baqaajiyey bajra balyarta laakiin kuwa wax soo dhigatay ma
كل بادية كجرا وان بادية كي بدو أحب جرانين ولكن فرصة وحقا هاي سبا كجرا دلير جامعة جامعين با كجرا صبح من أو جامعة كب حدي بامر إلي جوكتي إنك سلو مكا غار أي معلمين نقدن قار خلانا أي شاقوين كلا قبتين لكن إلاها تا دلير تو جران دلير سفي عنو جراني ساجر تا دم الله فرصتي هل الذين نسي وما دركتي دبنوسي ولا إلى ذو هالك يبغون بلبه لا دبلوم كل سكاي ماني وحن جعل إن سؤال كويديو لحد حاجات قعن كهش يدقالات كهش كل هوشات قبته وهول بلارن سد مقالد عن كاركين رونانتي بلو ويجينا وهذه أركي وحن قبل لابي بتري صدح شيء عرب ككل فتي بل إذا قعن كاسي سهل كدقالة كهش وحن من حوله هنا يقال جروبني بل دا وديعش هالكاس محد فافين كويس. إن هرتا أرنت هذا ولا كيو. شغلة كوجرنا وشقارك. وحنا كوجرنا وح كلامه وح ربنا ذي نلاشنا وح كسمين. وحنا مرينا نو بطريقة أذك فرشحنا وذا. مركز إكتيد. وحيلا نسمين إنه يوح أنا قلبنا هيسن أدبي وكل فوقين. وح قرها تي أنا كوه هيسن إنه أنا كوش شقينه أم بدي رجليته هيسن يوحين وكرسوني أنا شغلة كقبنه. صح كرسوني عشان هذا كوكبنا صح هكا يستاق عفوا التلفون من قادنا ألو السلام عليكم ألو عليكم السلام ولا الكسر ده برنامج كم حاجة هل كانت كسر ليس معا والله برنامج كسر هم ياسمين ده لا ياسمين هايون برنامج كم حد كيكا قاب قادنا يسا أدو ما حدسن الله أرطى والمهم هذه يسا برنامج كسر هذا ما أتصف في تسين أدو أدو ما حدسن ما حدسن وانكم من عدنا هنا وان قرتي سؤال هاي أت بعده ما تنتهى ياسمين. والله سنتهى السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. وسؤالي أعطيك ودي جوابتي دبنا في ليا عد إذا مال جلس حقيت فون كاشان أما مالية كاشان دولة محط كاشان سؤالها. أرتاح المركز بشيد ولا كي وحي وحي لها كاهر إيمان يلي وحاسس كمديهين. هذا غير ما أنا شغذن شغذن فرشة حنودو كل أديك عيا وضع. صح كل ما يدك وضع لما جر شغل عندهم كتالا إنه جوجو بدلو هذين الدين إنه جوجو بدلو ما يليش مرنا واحد نقول يساقف ك واحد يسكو واحد يسكون ملاين يساقف ك عندهم ك عندهم نصيب دار إنه نصاي فانكرت مر أدي جاي وضع ومر كان معنيه شغل عندهم كجرا أيوة ليس ما دركت هيف يعني تقالي عقد كيشين مر أدي جاي وضع مر كيف فكرت هاي نحن اللي سميني نحن اللي سميني هي سيدي ما سميني مر كتري أنت مر كتير أنت أدي جاي وضع أنت سؤال المركز كجواب تد حبيت ولا شغاد أيضا أيان لو ريجيسة هو كان كيدا لو ريجيسو أيضا أياك وضع يسوى أنا تبص عنيسة أنت مركز لتي مدد وحكو إيمانية كل يوم بكو إيمانية بدك يوحك أي سنة هي طلب طلب من دوني بكو إيمانية بدك أسي مركز كل يوم دينا وحي علامات أوتها شغاد ولا هديت ولا أيضا أياك وضع وأنا بأدب ودين سببته يكون وضع وحي سد سؤال مكوديسة كل واحد بعنت ميل إن أدهشت أنكر أنا تكبر من إيه دلوقتي ده واحد بعنت إن أدهشت قلب قلب كقولي ودي ولا سوى صار كذا سوى فجية أيوة بعنت هاي هل كمركي قدرنا إيه ده قوة ده نصيب واحد كل هذا هاي ده هذا واحد يلا يكون دينيسي هدي جيب كذا هدي كجرو هذا كأيوة ليس شغلة هذا وتسلا سعونيسين وتسوافقيسين لكن وحاسي هدي وجيب كذا إنه كجرين تسوى حين قطار واحد أول كان يسا غير أنتوا اللي بيجي شيء كل كده بنا اللي بكرة تجوا هذا جي شغراده واسكهر إيمانيسين أنكرت واسكهر إيمانيسين مركز النقطة دقائق الكيت كيشين واحد أنت بدن واحد أنت اللي جت إيمانيسين أيها عن إنك الصحيح أنكرت وقت كبلو بيسي شغلة بلو بي دي فرت واحد دقائق أنا أنا بقول لي مجرد مركز لقى ريبو بشدر غير جبوتي والله أن أت يو أت يو أت يو أت أنا هم بليين يو بروح كستو أن صو صار منك يفسته لما كستو أن كش يبنى أنك كقاطعة فرت طلابه أبوه الرئيس أنا بقول أن ما دركتي أن كل دقائق جنة هوشة إلى أن كان أن كود أنا قاطع لكن كان توس أو أن هلي أن أتك هلي وحجري لبدي يكون يصدق دي مركي تاريخ ضايد إذا عدا وحكى بحي ويسيس كاسو أورني
ambasaadka Mareykanka inuu shirkadaha yar yar iyo leysa dhacan qabanayo marka waxaan dhiganay bay hayto sii giban dhiganay run ahaantiina wixii aan sawiradii iyo alaabtii aan sameeyay wixii baan geeyay taas kale soo noqon doona siisay intaanan helin dhaqaalihii intaanan helin kalsooni weyn doona siiso ururro kaleete ayaan la dhiganay ururradii kale oo dhan wax laga qaaday imtixaan laakiin annaga imtixaan lagama qaadin maalintii dugsiga aan dhiganay soo socdayna waa noo yimaadeen maalintii maad aragtay fanasmoogii lanooga talagalay aan helaynay ayaa isku kaga xigtay tallaabadii ugu horreeyey ee aan dhaqaaqnay ee aan gacanqabad aan helay halkaa bay ahayd inta kale laakiin idinkaas maalgelin inta kale annakaas maalgelina tallaabadaasna laakiin shardi baa ku xumaaya waxay ahayd waxaad u baahan tahay lasuu sheeganay baahidadu kolka labay ahayd qayb gudaha ah iyo qayb dibadda ah oo aan waddanka ka heli karin bay ahayd qaybtii dibadda ahayd jawaab umaanaan helin laakiin waxaan u helay wixii waddanka gudihiisa yaalay wixii baan qoranay wixii annaga waxay noo noqotay fursad bay noo noqotay aan ku dhaqaaqno marka tallaabadaas baa noogu horreysay bay ahayd madaragtay inaan ku dhaqaajino aad baad umaadsan tahay alo asalaamu calaykum calaykum asalaam kusoo dhow barnaamijka magacaaga halkaad ka soo hadlaysa saan bay badan ka soo hadlay walaal magacaaga walaal walaal faadma roobleeniga faadma rooble haddaad telefoonka ka yar dheeraato aad bay fiicnaan lahayd codkaagu waxaan doonayaa inaan su-aal ini weydiiyo haye inanka kula fadhi waan ka xumahay codkii uu ka go-ay faadma rooble waxaan filayaa in goor dhow ay noosoo noqon doonta haye faadma waata hadalkaagii iyo su-aashaadii su-aashii aan ku weydiiyey jawaabteeda markaan dib u tixraaco waxaa ii cad inaad reer guuraatiin xasan shaqadaadu inay reer guuraa tahay reer guuraana haddii meesha uu roobku ka da-oo ayuu tagaa sida lagu yaqaano adiguna kolba halkii aqal kiraa aad ka hesho ayaad u guurtaa oo aad tagtaa taasina waxay sheegaysaa inaadan salka weli u fadhiyin caqabadaha ayuu hortoogana ay ka mid tahay inaad heshaan makaan si toosa laydinkugu yimaado marka aan ka hadalo safaaradaha shisheeye ee waddanka jooga iyo sideed isku tihiin sidee u xiseeyaan dhaqankeena iyo waxyaabahan farshaxanka ee jibuuti maadaama dalkiina matalaysiin marka dhaqanka jibuuti maxaa lagu sameeyaa la yidhaahdo horta run ahaantii marka la yidhaahdo horta geediga haddaan ka horreeyo waa runtaadoo shaqadan afar meelood baa weli ka guuray mar kastood meel ka guurto ood meel kala degto macaamiil baad waayeysa dhibaatooyin horle baa kasoo kasoo food saaraysa dhibaatooyinka waxaa ka mid a dekoda meel ka guurto meel aad degto haddaad aqal tahay ama dukaan aada wadato waxay waa shaqo la fahmayo waa shaqo la fahmayo qofkii kolkaad ka tiraahdo maxaad ka dhiganaysaa aqalka iga kare aad tiraahdo ku yidhaahdo maxaad ku samaynaysaa aqalka waxbaad u sheegaysaa waan kusoo guuraya waxaas baan ahay mahayna dukaan baan ka dhiganaya maahan laakiin markaad ka tiraahdo harkaan ku samaynaya markaad ka tiraahdo wuxuu fahmaya maaha hortoon isla yaabaya kadib wuxuu ku malaynayaa inaad tahay dee shirkad weyn inaad tahay qeyhiba kugu dallacaya kolka wax ku weydiiyo taa markaad kasoo gudubtid dad baa kugu xidhan dadkaasi waxay leeyihiin qaybo badan bay leeyihiin ugu yaraan markaan qiyaaso markaad meel ka guurtid meel kala tegtid afar bilood baad ka maqnaanaysaa suuqa intii maa lagu baranayay intii lagula soo xidhiidhayay yacni waa shaqo geedi aan siba ugu habboonayn laakiin dee weli waxaan ku jirnaa geedigii baan ku jirnaa xataa iminka halka aan galo jajuur baa yaalla soo la dhisaya waan ka guurayna goraan ka guuri doonaa ilahay baa garanaya ilaalkaan dhigi doonana ilahay baa garanaya su-aal kale xasan haddiiba nina fikir ku yima keenaa dadka bini-aadamka ah nina farsamadu keenaa nina maalkuu keenaa ninba waxbuu keenaa haddiiba maanta aada hesho maalgelin oo dad ilaahay wax siiyey baa jira oo wax kasta sponsor wax la yidhahdo buu leeyahay iyo maalgelin adina ku xidi lahayd shuruudo adag sideedse usoo dhaweyn lahayd haddiiba aada hesho cid ku maalgelisa oo la xejeclana u leh dhaqanka dulanaysana in khibradaada iyo xirfadaadu ay meel heer saraa gaadho waa tahay faadumay waxa weyn horta faadumay geedku waxa la yidhahdaa wuxuu geedku yahay waa dhulka qofka bini-aadamkiina wuxuu qofku yahay waa bulshadiisa haddii laga saaro waxba ma aha markay noqoto sidee baad usoo dhaweyn lahayd horta waan soo dhaweyn lahaa si bilaa shuruud ah faa-iido yacni sideed uga faa-iidaysan lahayd maalgelinta hadday noqotona waxaan ku sheegayaa faadumay horta waxa la yidhahdaa af soomaaliga farshaxanka marka lagu sheegaya far keliya lagu sheegay soo ma annagu waxaan tobankan la geli lahay halkuu farshaxan ka yahay toban farshaxan baan ka dhigi lahay aad baad umaadsan tahay waxaan jeclahay inaan ku weydiiyo waxaa jirta sanduuq waddanka u qaabilsan maalgelinta mashaariicda ama qorshayaasha dhallinyaradu ay wadato
oo la yiraahdo fund development afka qalad wali demand ama arjinta aad u dhigateen oo weydiisateen inuu idin maalgeliyo ama gacan idinla qabto wali barnaamijka wali ma gashay barnaamijka wali ma gelin laakiin barnaamijka dee baahiyalku way isdaba yaalin ilaahayn baana baahida gudi kara laakiin waxa jirta wax taageero la yiraahdo onlis toora baa jirta barnaamijka ninka faa'iidaysanaya horta codsiga codka ku reysiin lahaa codsiga ku reysiin lahaa waxa weeyaan wax aad taqaanto ee khibrad aad u leedahay inaad aqoonsi u heshaa fiican waxaad aqoon u lahayna in wax lagaaga iftiimiya soomaa anigu waxaan ku sheegay in waxyaalaha aan sameynay ay tahay 26 shay haddana markaan doonno inaan dalab meel dhigano mar walba waxaan samaynaa fitkoobiya badan baan samaynaa sawiro badan baan samaynaa horta waxaan aad u jeclaan lahaa inaan intoon xoogaa farmaasiyo aan helno wixii aan naqaanana aan aqoonsi u helno wixii aan garanayna aan wax yaa fiicnaan lahayd taas waa markaan codsigii taasi markaan doonno inaan meel tagno aan aqoonsi helo oo nidhaahnadii cadaynayo wixii aan taas horta waxay tahay oo mashaakilka mahoriya lay kamid tahay laakiin weli dimood halkay ma geysan waan isa ku tiri jirnay haddii ilaahay yidhaahdo inaan mustaqbal inaan galno weliba si degdeg ah hadday inoo suuragasho waa su-aalaha shaqada na weydiinaysay kamid tahay si degdeg inaan galno waan ku tiri jirnaa rajana waan ka qabnaa inaan tagi doono waxyaabaaad samaysaan waa sidaad sheegtay waa waxyaaba runaantii kala duwan oo bal suuqooga inaga waran iyo sida markaad barbar dhigto sida kabaha oo kale kabaha dibadda laga keeno iyo kabaha dalka lagu sameeyo oad idinku samaysaan bal qiimahooga haddaas barbar dhigto iyo suuqa aad geysaanba intaba yani alaabta anagu aan sameeyo iyo alaabta dibadda ka imata farqiga u dhexeeya iyo suuqa alaabtana suuq ma haysataa alaabta suuq ma haysataa suuq ma haysataa labada su-aalood markaan anagu is weydiino meel kiliyati baan ka egnaa meesha kiliyati aan ka egayna waxa weeyaan qofka laba kabood aad u samaysay imse yar buu kuga soo noqonaya qofka laba kabood aad u samaysay amba shandad kaa samaystay mar kaa samaystay waxa aad samaysay hadduu yahay waxaan kaalitiyadiisu hooseeya amba tayadiisu ay hooseyso mana kugama soo noqonayo laakiin annaka qofka aan wax u samaynay waxa uu noo keenaa dad kale isagoo wada yidhaahdaa anna waan socdaa qofkana wayla socdaa ta annaga kalsooni waxay noo siisay waxaan samaynayna inay tahay wax taya leh inay tahay suuqay noqotay xaafada haddaad tegtid waxaa suuragalay intaasoo shay waxaa keliya hadaad kaarki karaysid inuu yahay wax qufleeyahoon u dhammaynay waxba kama yaalin subax kastana waan shaqaynaa subax kastana shaqo noo taallay waan ka shaqaynaa shaqo noo taallay shaqo kalena noogu dalimata waa markaan xagga suuqa ka hadla halkaas baan dee ka egnaa anaku markaa run ahaantii suuqan haysanaa fikirkiina waan haynaa wixii la sameynayna waan haynaa sidii loo sameynayna waan haynaa laakiin dhiirigelintii mashaakilku wax dhiirigelintiina run ahaantii waxaan ku qabnaa kal shacabka iyo sidau wax nagu iibsanayo kalsooni weyn baan ka haynaa laakiin waxyaalaha nagu yar culusi waxa weeyaan shaqadii oon meel lahayn baa ka mid ah iyo waxoogaa qalab ahoo iswaafajiya dalabka soo saarka iyaga iyo dalabka taa macnaheega haddaad yani gunta uga dhaadhacdo dalabkii baa tiro badan baad leedahay wax soo saarkayga inuu yaryahay sidaasaan fahmo malaha waxaa fiicnaan lahayd dad alaabta ka iibsaday xasan inaan iyagana wareys la yeelano laakiin haddaan maragfuro arintaasi dhowr kabo oo kala duwan iyo boorsooyin oo kala duwan dadka ka iibsaday ee nasiibka u yeeshay baan ku jiray halka ay kuwa kale ka go-ayaan khadaro oo ama ay u baahan yihiin aad dib u tasho ama aada iskaba tuurto marka aada daaliso ama aad ka daasho adaa iska dhigayo dib usoo qaadanaya nacam waxaan ka wadaa tayadoodu waxay tahay mid aada u sarreysa xasan waxaa lagu yiri sida aada farshaxanka u tahay abwaanna waad u tahay arintan aniga oo dadkii soo hadlay toodii ka jawaabaya lxijcladaasi ma kugu qasabta inaad gabolna ku ammaanto hadday haa tahay maxaa tidhi horta waxaa jira faadumay intaanan bilaabin farshaxankan waxaan horta bilaabahay sawir gacmeedka gacanta sida wax loogu sawiro run ahaantii aad baan ugu fiicnaa ka oo aniga oo socda in wixii aan arko ama wixii aan ka fikiro inaan sawir gacmeed gacanta ku sawiro dee kolkii waktigii aan dhiganayay madarasada macalinkii kolkaa fiqiga nuu dhigayay wuxuu noo sharaxay in maad aragtay islaamka iyo lase sawir gacmeedku ay siba iskugu fiicnayn marka waxaan kaga haray halkii baan kaga haray kamaan markaa waxaa ku dhex jirtay ahayd gabayga
وحلي هذا أم بواهيبة كينتي أم بواهيب ذا كينتي سماها أما وا هيبة شكين أما واهيبة شكينتي رن أنتي أبوها أيجي نقل بالي هذا نقل بمردي سها لكن إدنا ما تخانو وحلي هذا جرار دل أنا وضوي وسمين جري تاريخ دي سواها كوجرتا إير أنا بقول لهم تاريخ دي سواها كوجرتا مر أي لبق قبيل أنت سأف دافين قرتين أتكاتي أو كان أي أدوات الشكدي صح ده واحد جرى واحد لير هذا وير أو رقم الله هنيك مربوط هناك أصلا بس مركي تاعي أنت هي وايدي هو رحيل نجري أنتو تاس حدا وده جوج سدوري إله هو بده يري بورته هيسكو فرورين إله هو مديك تاعه ما أنت يقوم عليه إله هو لبوا مصمات أنت إيه كلام هذي يعني قرار أين كاسبو تري واحد هذا إن لبدي قبيل لبدي أضيع دي بحس أضيع بحين تيسكو وين قال ويرتينا ورمها لقاك هذي ليس بفيو طيب طيب تكلته له هو يتسوى تاريخ حق قبيلة ما كان قبيلة بدنا نسميها جرة قبيلة بدنا نسميها وحوي وح كم هذا قبيلة قبيلة مدة كتير يبقى كم هذا أنا جو وقت كنا سنجو صدق وما شيء سنة أنا جو سريع على سعر يتوب أنا جو سنية أنا جو عذر رصع السامين حن سفلا دنيا الله ذكر من سؤالني أنا جو وحي نقسم السبق السبب أي كنت يدو ونقل جو سفين أضيع الله سوء وصام حد يريد أي سؤال كيران أي كم تاي بجرا قبيلة كلي تون كسمية بجرة عذر كان حن الله نقل وإلهي بنشدي في سقوني قانون كقفل دي به كم يريدي قحية هيا أنا وحقرق وحق وحق القلي يقول دوا لا جيل عشاء قسنا دوا حلا فرا لا بد قيب بد قبيلة أبجرا قبيلة تودا كان كذا هذا يجرا قبيلة تو أنا جعله يبجرا أو سكير دير أو كهلا يا ما دركتي إن هل كان كنا له منطقة كنا له يعني إلهي بريدا ككل كل بكدي جي هل كان كنا له يبجرا إيه كستبرنا هاتي أنا كنا جعله كذا جمر كان سمينا يو إن أنا أما ورقدنا كآخرين شيخ شيخ أنا أن أن جعل هنا أضع هم كير سمايو وهم مالين يا ملاها برنا مشكلة توبة هي هي ويجرت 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 كفي ذا سوي قبل جاء وحن جعل هاي ودرنا ماذا يا أتكلم على ذي سنة طيب بعد بان كده قلنا برنا مشكلة قبل ما بنقول يا وحن قصون نقول ده إن تهاي فرشحن أو سمايسو فرشحن كل دون أو أركاء فرسمايسو أتكسو صارتو وحواي دت كويس تعملان وبجيه ده سده شندد أو كله يو بورتكلي أو كله وحن جعل هاي إن كوديو dadbad shaqaleysiisa ama dhalinyar fara badan baa kula shaqeysa kulli waa shaqo abuur bay qayb ka tahay bal tirinta leeg baad fursada shaqo abuurka ka faa'iideystay in dhalinyarta laba kala kacan qayb waa qayb nooyba too jaraata inay waxan barato on god wuxuu ga markii ka fahmaana tidaa ka intaas ayuu ku filan tahay qaybna waa qayb si toos ah ee la shaqeysa on god tira ahaan markay noqoto ilaa 18 way gaarayaan adad kooga guudahan waxaan isku yardayaa inaan galmad walba soo marayba sax aan ku yar qoro inta waxa la qabtay haba kala duwanaadaan oo mid waqti dheer ila joogay mid waqti gaaban ila joogay mid wax fiican garanaya iyo mid aan wax fiican in garanaya ha haatee way way tid guudahan way noqonayaan laakiin imika ilaa 3 bay ila joogtay sax dadkaad wax baratay guudahan markaad qiyaas kalaas nidi tumaray noqonayaan baan u malayaa sax markaan imika qiyaaso in kasta tiradii dhab ah aanan ku sheegi karin ilaa inta way noqon karaan sax yaani islaahi maanta shaqada wax yar iyo wax badan waxay doontaa haatee wax uun bay ka garanayaan sax runtii waa wax lagu mahadnaqo in dhalinyar far badan aad wax bartay oo tabar siisay xirfado su'aal muhiim aan jecelayna ku diyo xasan waxa aad mushakti ama barnaamijkaaga ka baray inaad saanta riyaha wax badan ka sameeyso 26 sheena aad ku sameeyso saanta marka gegada ariga aad tagto waxay u baahan tahay dawo urta ka biisa inaad leelo xaqiiqda kaanta dawadaayada waxa weyn horta wax yar dhaqan aba iska jiray waatay laba shay baa jirta oo asaas ah oo inaku ila asalkeenii horan isticmaal jirnay waxa jiray saanta looda saan leedahay qurmis amba mas mas malaha afkeena ma qodob misal ilaahay jira ilaa waxa qodob misal ay soo jeeday waa santii uu leeyahay oo dhabartii intuu laga siibay la farsameeyay sax telefoon baan qaadanayaa alaykum assalaam alaykum wa alaykum assalaam wa rahmatullahi wa barakatuh kusoo dhaw barnaamijka waa kusoo dhawaa oo magaca soo dhaw barwaaqo xasan baray jaamacada raamada barwaaqo soo dhaw sax xafada marti sharafka barwaaqo barwaaqo wa xafada marti sharafka ayay kusoo dhaw barnaamijka waa ninkan de xasan leeyahay aad baan u baryan ma noqon aad baan ma santa haye dadka daad oo la xiriira ma xog geys galabtan ma garan waan gartay aad ka mid doon bankii ee shigaalada oo soo dhaafay iyo saddex fursado waan gartay aad u tur dalay doon la garay sax aad dadka halka jooga aad la dhacay ma garan oo talab kale
ها دیروز من کلا نمودم دان که کسی وقت من کلا نمیکنه هاوش بیرون بله هاوش آب دیروز من کلا نه دایمی کبی که ارمال قیمت دیروز هاست دیروز هاوش دیت هم ودی ها خلاصی بس جایی بود وارن و هلا هی و هلا هی دیروز دیروز حق اصلا نمیدم میکنم دیروز حساس یه دو دکه کیلو هست دوست بود جاری مگرمی ها این دیروز بود من گاهی کردم حقاً وكم غلاباً فيليا عادية بعد ما سنتعلل حسن أبد هيا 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 أبد أبد ما سنتعي حسن هيا واحد ودي حركها يدوده حركها يدوده لكن مين هروح يسميني جري سيابا بدنا بسانتا أنا بمد بكل وجه بدي لجري أنا بس لو استعماله ما لا يس لا استعماله لقارسين جري أنا أرتل وجه بدي جري مثلاً سیاران ایک دویی هن، کرد کو آکاله، مرکل کد بینایوان و دهای نیف لگ ساره، وحلو استعمال گید که قلن کلای راه تو، گید کسی لبرتن و قطع دیا، افتن و کبیه، و حکلی تو جری جرمه گید کلای راه تو، و کسی حدیث بیب کوچه را رسول کو صلی الله علیه و سلم میفک بختی هر گم مرکل کبیه و ح لمریا بدب کل رسول کو لمریو ها و هن جرمه اصل لمریو اصل که لمریو که دیم نسیت ابرو ارتا ایالاتی جرم سکه به لکن لبشی با میهم آنکن نوا و گذاه سینه دمگاله دیجیم باس این دمگاله دیجیم باس ایا سورا گله من دکل و حلیل وقت با یک لسکه و کل کد جلسی وقت به سکیس و کلی ارکیا و حنا و یک آخر ربعیان لکن آنها حجر لبشی و آد آنکن میهم نوا ابرجرا کو و ملح دا ملح مرکت مریسی حتی هر گیاه سینه ی ملح مرکت مریسی لبش يجيكوا سميسا، أرتا واحد كديشة أرتا، واحد أرتا لا يراه ده ويكديسة ويكديشة، لحن حسوس ده واحد لا يراه ده، عندهم مركي قف حنونا يعني بيم اللي حلي ما دركتي، أم بامل بكتو بودي بكتو واحد لا يراه ده بيم اللي حلي، هلا بوم ما يراه لا يراه ده، أما هلا بوس فيهيو، ده أحكي ده متى واحد كستي أرتا ملح ده ويكديشة، طلبنا واحد من واحد عبا، عد عبا يوم اللي حلو مركي كل هلام، واحد أرلا يراه ده ويكبحسا، ده حكلا ملح ده كسميسا. حرق وحجر وحكل أو كلا أولي هو بيو مركي تابستان أو كلا بحا مركي عدد تابستان أو اسكو أرضا اسكو أرض كان ويكاد وداو وي كلا بعد ساعة تسالعين تاكو غاتو قدر ربع كلا بحا مركي كو بعد وي فقدا وي كلا بعد ساعة سيدا سو كلا يكاد اكتوارق ويد بيسا مركي وح دوك لما استعماله بل بدا شي بان استعماله مركا وحا إلا بدا شي مكين من خبر خيرات كي لا ينسي على عبد يوم مركز تجوكتو أو كله إيا من اللي حديوها هدا ودامنا قار تايدة من اللي حديوها قالي كبوها يعني لا يقبل غي عبا من اللي حديوها ينا خيرات كي كم دهو سي قيمة رقصة عدكو يلي كرتو صح حسن هذه بعد ما صنعت هاي سرت شغلة أرمانتي سيرتنا وأرمانتي سؤالها سي وحي كم تهاي يعني إن بعياشة جعشة إن اللو ذاك تيت شغلة ذا يصيرت كجرت أنت به أنا بمر إن قبل جودي برنامجك وعند على هنا بالوحيبات هيك سنة يسو قبل بها النظام بي وحيبات هيك سنة سام بدون يسوي نتقاطه مستقبلك إن هرت وحن بينا يا وحويا إن ها إن شاء الله إنا نقبتو حاجة شغلة إذا مركي نغطو دلو حالي راه دا قفكو بلشدي سأي وحكو يهي غرطة نقو باهدا إيو ليسي وجيدة عن ليه باهدا عن ليه وحن ربا إنا نكبحو أو عن شقو إياشو طلبات واري ميسي دو حالي راه وركارو وحيالو وحجر وقت بو إيسامح إلهي لكن نجحنا الله هادو إيسامح إلهي وحيالانا نديك سنين ما توقفك كفكري هل كني تاجيني هدي هدي واركي لها استجل لفتي جيس ولا فجر لها صح وانا روح نقول جيدا افك وحو صوصارا لكن بلشدي سأيا هل كا اقرسي قاد او ميل شلو بهي هقرس سورة دل ماها ادب انتود وح بلودد هل كن لابا هنا اينا اقرسي سي انا بنا تهدان فرصد هلي لها وحن امن سنهي وحا ان اقانو هدان تبين لها إلي بريتو لان اركي لها dalliyar wiilal iyo gabdha male oo wax anigu aan la yaabo soo saari lahayn kartaa shaqadeena tabiiyad banu jaala bulshadeena tabiiyad banu jaala laakiin waxa ay de kamid tahay ma aragtay ee waxyaalaha aan fursad imi ka haysan bay kamid tahay ee waxa kale oo aan jecelahay oo islaahay waqtiga iyo qadarku meeshu ka ka qabtay meeshiida laakiin inta wadanku u baahan yahayba hamigaygu waxa weyn inaan shaqadeeda garsiyo
صح أديات بعد ما سنتهي فاضل وتي هرت حسن أنا هم بليه أديا هم بليه أنت داوتي هم بليه سي أنت ألف شوكتي أنت كدرت وقف ميتال وتي ها أنت كلا لقد حكوا حي متصالة أيو يهاي حسن واحد لقيا به هدي عن ودين لها ما أنت دولة ده شقق قوية ده ما أقولاتين ولا دخل يكسر قال يا شقق هذا أيا كسر رأسه لكن واحد على برامجك أنت أن كتر أما كدم بسبب هم بالجاه ده يبي رجلين تمر كان كي منه إن مركز الدولة هو وحلاج السجو وحكها بان إن أولادك أتيرسيد أو أتقان كبتيد أو وح أوبه هاي هاي ما تأرجو وكبتيد بدل لا يبي إنه يسوي إن كبران كوقبته مركا عد صار هذا شاء برنامج كمال جلسة أما سجبه هذا صار هذا شاء برنامج كبار كعب قالته وحيبه أن كرة توينا أما كرة توينا يمكن متاعي شقده حسن وحن أورجينا يا إن شاء الله إن هم يي فكر ككجرة وكمل داليو برامج كنا صلبوها عن نقص وقاعدة من حسن هي اللي ما بقوبهن يا خضر جدوه لسه قعن كبتها وحصوصار كيسة إيو إلا وده تتكلا كده يدان أما دلين تجعل كده يغطو إنت بينا كاميرا دلينا وانجعل إن شاء الله أنا نكرتو من لهي أدبا ننقوها بليين يا حسن صح ولبا هوشات قبطو انت انكفا أمسنا هاي اللي بي مرتبة لهي إن بغن كايسونا ولين إسو يينا كغيب قاعدة إسو قروحتي إيو حد الديغانك وكل سيحي أبداد أكتو ورشدها قلب قلبوس وصاريو بل دبقري برنامجك قبل ديبان جعلها هنا الدوضي ياشا انت بدن ويديشتي أما وداني قبل وداني أما بغنك رضا أميد أولوق أولي هورت وحويان ما سويك دو اسكبليه صح مالها وحفي أنا اللي هيدين عن برنامج ما دركتي عن سيدي وقت كيسائي وليس تلقي كيسائينا كوغلو هدنا وحويان دو حلي لي كل هذي وحلاقة عطسة وين أدوح وين أدوح حلاقة عطسة ما رأيشين وقوة ها يربان ما صير كسوقاتنا يا وقتي هذان يسقوه لنا بلش دو حنو شيء جاي مركز ليتي أنا نشوفه مقرن وانت كليتي أنا كها قبيلنا وان قضينا وان لقينا يا ما هشك شك أما كان لكم ما مبارن سوى بني مي وحن هرت قبل علامات بسكلا سما، هش على سي بي سي إن أنا وغير لوقي بل وحوقي، سود أهانتي ويدورون كل قنجرة كرادي بل يا أنا جالس يلا بيجا هاتو، من بوش أنا جواب هو هاتو سؤال هو دي، هيا لاي هيا لاي هيا لاي هيا هيا لاي هيا لاي هيا لاي هيا وتي يدور غوبا وحو ديرها جفابا قرار سيغا وحو مالين تي دبوه ليرابا وهب مين يدايو هو اركين دبوه ليرابا انا حو جفابا قبلو وحو قل جروه داركي حيابا دبا عرارك تورها وحو نبرا دفابا مركا اي حد حيدو يسجن تي دارتو قال بودو وروحودكو ديل مادو marka ay dhararto isdhintee eedu isdhintee dhartu gaala go'do waru dud ku kala dheel maada buu weerar dhiiciyay waru dud ku kala dheel maada buu weerar dhiiciyay oo dhaxanif ko ka heelo dhowritan malaahi oo madbasnii oo rudka uu dhagan uu weelay tiri wuxuu dhinac ka rooraba marka uu miciyeeda u dhiibo توقع هدا لغا غريدين دوريتان ملاهي تري لما ورايستي مركاون يفكدا حديد شو وروهي لبكدو يدو حيدو ديري جاليين أنا دور كواقيان لها قبيقا ديقيسا ونو دقا نبلان جري رنتي دات كما صداي هايشي وحبا عيقا ديحماري دور دنبو بري انت نرقاك شغيني هاي شيء وحباي قاعد حماري دور دمبو بري ولا عندي لو دار كان كروبوت دبب كي سراي ادوي يدن الهي مركودي يا اساسكيغا ادوي يدن الهي مركودي يا اساسكيغا مركو
intaan jeclahay inaan kusoo gabagabano inkastoo barnaamijka inuugu jirin inaad noo gabado haddana waxay ahayd un jawaab u noqonaysay dalabka dadweynaha oo xasan u tiriyey inay uu yahay abwaan oo tiran kara oo tex waxa aad iyo aad aan uga hadlanaqaynaa xasan mar labaad sida barnaamijka wanaagsan uga qayb qaatay maxaad ku dar xasan waxaan kor codsanaya horta goygaas waa goyo dheer aadna u qurux badan waan jeclahay waxaan kasoo bilaabmayaa bilowgii hawey aadan oo soo maraya waqtiyadii la soo maray bilaadanku say u kala baahin sax iyo meesha waa mid walba halka ilaahay dhigay ilaahay inuu noo doortay halkan inuu ilaahay noo doortay sax halkan ilaahay inuu noo doortay ilaah wuxuu soo maraya in gumaysi iyo cadeeb nagu soo maray sax kadibna ahaa gobonimo inaan qaadanay kadibna inaan wadan aan nahay maanta aan nahay wadan inaan nahay kadibna inaan waxoogaa xataa horumar aan ku socono gunaanadkuna wuxuu leeyahay wadaniga inuu darayada ka dhabo aan xasan kuugu daro oo irtideedu waxay ugu tala gashay dadka hibamaalka ah oo hal abuurka ah in barnaamij cusub oo la yidhaahdo sugaan iyo sooyaal marka barnaamijyadaasi baa gabayadaada aad kusoo bandhigi kartaa runaantii haa suuragal hadday aad iyo aad baad umahadsan tahay xasan boqore barnaamijka caawa xubugaal marti uu ahaa waa uga mahadnaqaynaa mar labaad iyo mar saddexaad sida waqtigiisa qaaliga uu noo siiyey xasan oo ilaa inoo gaaray inuu noo maasayo ama uu inoo gabyo aniga iyo faadmo maxamuud oo barnaamijkii caawa si wada jireed ku dahdahaynaynay dhammaanteenba barnaamijkii caawa ee xubugaal intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa tan iyo kulanti dambe haddii allah wada la raalli ka noqdo inta ka horeysa saacaddii noo caadiga ahayd waa salaasada dambe insha allah haddii la yidhaahdo nabadgelyo.